jawaabta laga sugayey iyadoo xilligaasi ay iiraan ka jawaabaysay safaaraddeedii suuriya ku taalay markii ay yuhud duqaymo u geystay sady tobanqofna halkaasi ay ku dishay dowladda iiraan oo arintaa ka jawaabaysa ayaa dhowaan <muchos> sida aynu ognahay shan cisho ka hor waxa ay duqaymo cirka ah oo diyaaradaha iskood isu wada iyo sidoo kale misayliska ridada dheerleh ay kaga aarsatay wadanka israa-iil ama yuhuudda وحل السجية وحي هيد بل وحي ده نقاق يهود سما يصب على سير دور عش كدب حلا يتوه سدا يوركو أي شيء جيان ايهود يهود وقاد يويرر إركاء أو أي كدو قيسي ما لبضن أو كت الله ودن كاسي إن إيران وركو حي شيء إن مجال أي تارجت جريان إن يهود اللي يلا ده أمام أو كت الله ee bartamaha wadanka sababta ay magaaladan u taargargareeyeen yuhuudda ayaa ah muhiimadda weyn ee ay u leedahay waddankaasi iiraan wararku waxa ay sheegayaan in magaaladaasi ay ku yaallaan xarumaha ugu waaweyn ee ciidanka milatariga ee waddankaasi iiraan sidoo kalena war ee hubka nukliyeerka ah ay xarumahooda ugu waaweyn ku yaallaan وحيدنا مهم وآه مجال ده إن أيت هاي مجال ده الحيس ده الشيء أو أنت بدن ده الحيس يا عالم كأيس ده كله ده كإيرانيين كا كده هاي وآي مجال ده أسي أتغان ده وش سد أي ورق شيء جيم تاسي واحد يشر أي بابوليشن عادو فر بدن يسوي مدام قوة هذا الحيس كأي ملاها قرحة بدن أي مجال ده أسي أي لا ده مجال ده نوع مهم أهو إسفانة u muhiim ah wadanka iiraan ayaa ay yuhuuddu taargadgaraysay sida la sheegayana bobom ay ku garaacday misiles ka ridada dheer waxaana la sheegaya in meelo badan ay dhaawacyi gaarsiiyeen inkasta oo weli xagga iiraan aan war rasmi ay ka soo bixin balse wararkan oo ay aad u qaadaadhigayaan warbaahinta wadanka maraykanka ayaa waxay ku sheegayaan in iiraan ay ka jawaabtay in yuhuuddu ay ka jawaabtay weerarkii ay ku soo qaaday dowladda iiraan taasi oo maraykanku intaasi uu ka dhigayo maadaama aanu dhinaciisa markii hore wax jawaaba ka bixin waxa uu ka yeelayo iyo sida e yuhuudda isugu halaynaysay oo aanu markii hore wax jawaaba ka bixin ayaa saxaafadda maraykanka ee afka dheer dhammaanteed hal saaka waxa ay qaadaadhigayaan wararka ah in laga aarsaday iiraan oo masaaliska ridada dhaadheer lagu burburiyey qaar ka mid a goobahoodii muhiimka u ahaa ee ay ahaa military baska iyo sidoo kale dhulka ay u yaalleen hubka nuukliyerku iyo magaaladan oo iyaduna qiimo weyn oo gaara u lahayd dadka reer iiraan ama xukuumadda waddankaasi iiraan ayay saxaafada maraykanku aad iyo aad saaka ugu webaraysata oou qaadaadhigaysa sidaan idiin sheegay dhinaca iiraan weli wax wararro rasmi ah oo ka soo baxay lama hayo waxaa wararku ay ku dareen saxaafadda maraykanka ee arrintan aadkii aad kau iibinaysaa in yuhuudda ay u qorshaysan tahay weerarro kale oo dhinaca suuriya iyo ciraaqba ay sheegayaan balse weli aanay caddayn meel goobo ku yaalla waddammadaasi oo ay weerareen sidoo kalena aanay caddayn sababta ay weerarka iiraan ku jihaysan ciraaq iyo suuriya ay yuhuudda u qorshaynayso xagga n wmaraykanku uu sheegayo in ay iyaguna wadamadaasi saxaafadda maraykanku ay sheegaysa in wadammadaa iyagana ay yuhuudu taargadgaraynayso weerar cirka aan ay ku qaadayso gobo badanna ay duqayn doonto haddaba daawadayaal

ii dad badan oo ku abtirsada islaamkaa ay subaxa jimcaawli wararka rasmiga ah ee dhinaca iiraan laguma hayo khasaare dhacay oo dhab a balse saxaafada markanka sida c nn ayaa iyaguna aad iyo aad u qaadaahigaa arintan oo ka dhigaya in wadanka iiraan jawaab weyn oo ay dhabarka kaga jabtay لسي يهودنا أي كراع ذي ساكا وبرجي إلا إما كان أي دقيقته كسرت واسد أي صحافة مريكة كهذا الكوارث تاني إيه وحرتين كو إيه إن شاء الله أمد إسلام كا كو أبترست ميلي إن إلى هاي وجرجاري أو عن مرنا إيه لقى جولي سنين وحورا كسو دا وضيال وحان إدين كلس سعدين دونا وبحل ميلي تولي فور ويشكو هين دونا إن شاء الله سداي مر والبا وحوشيران هنقا مغنان